halkani waa garowe waxa lagu xusayaa 76 sano guuradii ka soo wareegtay markii bidibada loo taagay ciidanka booliska Soomaaliyeed waa hayd 20kii bishii December sanadii 1943 Tobiya ka tirsan ciidanka booliska Puntland ayaa gaardi ku maraya barxadda ay caanka ku tahay magaalada Garoowe ee caasimadda ah Puntland. Waxa ku sugan goobta saraakiisha ugu sareysa booliska iyo madaxweyne ku xigeenka Puntland. ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay taliyaha ciidanka booliska Puntland Cabdixakiin Gacmi ah xuska asaaska ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ay ka soo wareegtay 76 guuradii inaad nagala soo qayb gashaan sharaf weyn bay noqotay waxaan u hambalyeynayaa dhammaanba ciidanka booliiska Soomaaliyeed gaar ahaan ciidanka booliiska Puntland saraakiisha saraakiil xigeenka alifleyda dableyda xaasaskooda caruurtooda dhammaanba waxaan leeyahay hambalyo munaasabadda sanadka sanadkiisa kalena ku gaara guul iyo barwaaqo aad bay farxad weyn ii tahay ugu dambeyntii madaxweyne ku-xigeenka Puntland axmed cali cismaan axmed karaash ayaa hambalyo u diray ciidanka booliiska aad bay farxad weyn ii tahay inaan halkan kaga soo qayb galo 76 guuradii ciidanka booliiska waxaan hambalyo u dirayaa saraakiisha saraakiil xigeenka dableyda iyo ciidanka booliiska iyo xaasaskooda ciidanka booliiska oo dhan waxaan u rajaynayaa sanadkan sanadkiisa inay ku gaadhaan bashbash iyo barwaaqo waa 76 way tirsadeen madaxweynihii waa joogaa waxay ahayd inuu halkankan uu maanta salaanta ka qaato iyo xuska runtii markuu arkay in sanadku 76 yahay ayuu yidhi war bal adigu maxay tahay orodla idinkaa isku dhowdhowe orodla cadaadaysa marka anigoo madaxweynaha ka wakiila waxaana aan ka qabin runtii kuna faraxsan inaan kala qayb galo 76 guuradaas waxaa maanta guud ahaan soomaaliya ciidanka booliisku u dabaaldegeen aasaaskoodii oo laga joogo 76 sano waxaa la rajaynayaa in caawa xaflad kale oo dabaaldeg ah lagu qaban doono magaalada Garoowe oo lagu maamuusayo aasaaskii booliiska Soomaaliya. Cabdulaahi Cabdinuur Yuusuf Cabdulaahi Wakiile, Garoowe, Nugaal, Soomaaliya.